السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غيرت أن جعلنا هي وأدين ساني مر البعدون كدا على ديس أكيد وقتان مر كلا كوس سوء هذا برنامج كيني فاقد هذا عيارها قد بدا أن كوه هنا وحاقوا وين كوه ذا أرسنال أي أم وقته ميد أي هلا شيء دبعت لنا عسوق كرئيبسي أيه كدي مركي أي صباح مرر شيء جيو أنت وبرها عسل كوه ذا ريال مدريد كارلو أنشيلوتي وكوه ذا كدونا يو مارتن أوديكاردي xiddig reer Norway ayaa qaybtii dambe ee xilli ciyaareedkii hore ku qaatay Arsenal isagoo wacdaro ka soo dhigay muddo gaaban ee uu Emirates Stadium ka soo ciyaaray hase yeeshee macallinka cusub ee kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegay in uu ka doonayo ciyaarahan Martin Odegaard in uu dib ugu soo laabto Santiago Bernabeu kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ahayd mid ay ka go'an tahay in ay si rasmi ah ka dhigto saxiixa Odegaard isla markaana ku rajo weynayd in Ancelotti uusan ka dhex arki doonin mustaqbalkiisa kooxda laakiin sida uu sheegay wargeyska ka soo baxo waddanka Isbaanishka ee ABC xaaladda ayaan ahayn sida ay Arsenal ku rajo weynayd waxaana uu Ancelotti xiiseynayaa inuu Odegaard siiyo fursad uu kooxda kaga soo dhalaalo walo uu Ancelotti doonayo in uu kooxda ka diro xiddigaha qaar aan wax muhiim ah ku lahayn garoonka Santiago Bernabeu tababare Carlo Ancelotti ayaa magaciisa ku xusay shirkii jaraa'id ee uu qabtay kadib markii loo magacaabay shaqada tababarnimo ee kooxda Real Madrid Odegaard ku xusay markiisii shirkiisa jaraa'id ee ugu horeeyay markii dib loogu magacaabay xilka kooxda isaga oo ka hadlayay in kooxdu ay semi-finalka Champions League gaadhay la'aanta xiddiga amaahda kaga maqan ee Odegaard. Si kastaba ha ahaatee, Martin Odegaard ayuu waxa uu macallin Carlo Ancelotti qorsheysan yahay in uu ka dhigo dib u dhiska kooxda Real Madrid aasaasaha ama qayb ka mid ah udub dhexaadka. Ciyaarahan Martin Odegaard oo da'yar ayay Arsenal ay kooxda Real Madrid la soo wareegtay asigoo 16 sano jir ah hase yeeshee ilaa ay hadda waxa uu kala yahay boos joogta ah kooxda Real Madrid asiga oona xiddiga marar badan amaah ku baxay ayadoo la og yahay in uu xilli ciyaareedkan kii ka horeeyay uu joogay kooxda Sevilla halkaas oo uu wacdaro ka dhigay dib ayuu ugu soo laabtay shaqada kooxda kubadda cagta Real Madrid hase yeeshee macallin Zinedine Zidane ayaan siinin fursad saas u weyn ayadoo ay tiina ay dhalisay in uu amaah markal ugu baxo kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhinaca kale aabaha dhalay ciyaarahan Sergio Kun Aguero ayaa waxa uu ku tilmaamay oo hintii ama qiiradii Pep Guardiola ee uu kulankii ugu dambeeyay uu ciyaarahan Sergio Aguero macsalaaminayay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City mid gabi ahaanba been ah shir jaraa'id oo uu qabanayay aabaha dhalay ciyaarahan Sergio Kun Aguero ayaa waxa la weydiiyey haddii uu ku faraxsan yahay oo hintii macallin Pep Guardiola hase yeeshee aabaha ciyaarahan Aguero ayaa diiday in ay ahayd mid dhab ah idil ahaanteedba oo intaas been ayaan u arkaa ayuu yidhi kadib ima uusan xushmayn jirin ayuu yidhi xataa aniga ima uuna sajeclayn inuu ila kulmo sidaas darteed ma sheegi karo oo intiisa waxa keenay ayuu yidhi aabaha dhalay ciyaarahan Sergio Kun Aguero ayadoo markasii horeysayna walaalka Sergio Aguero uu sheegay sidoo kaleeto in uu macnaha uusan jeclayn Sergio Aguero macallin Pep Guardiola macallin Pep Guardiola ayaa la fahamsan yahay tan iyo imaatinkiisii ka hor Manchester City in uu xiddiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City Sergio Kun Aguero uu ahaa halyeyga loogu jecel yahay kooxdaas maadaama uu ahaa ninka ugu gool dhalinta badan leh lana og yahay koobabkii horyaalka ay ku guuleysteen kooxda ama guulihii ay gaareen in uu udub dhexaad u ahaa ciyaarahan Sergio Kun Aguero Sergio Kun Aguero ayaa ka tagay xilli ciyaareedkan dhammaaday kooxda Manchester City asigoona ku biiray si rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa la sheegay ayadana in ay saddex ciyaaryahan ay la soo saxiixan doonto ciyaartoydaas oo kale ah ciyaaryahan Sancho, Rafael Varane iyo ciyaaryahan Declan Rice nambarada ay xiran doonaan ayaa si hordhac loo sii sheegay ayada oo ciyaaryahan Varane uu xiran doono lambarka afaraad oo uu haddaba haysto ciyaaryahan Jones oo dhaawac dishay oo aan dheerin xilli ciyaareedkan dhan halka ciyaarahan Declan Rice loo xiri doono asigana haddii uu yimaado kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan lambarka 8-aad oo uu banayn doono John Mata oo asna qandaraaskiisa uu dhamaaday
halka hadii Sanje uu yimaado Manchester United la siin doono lambarka 14 oo lagu xasuusto ciyaaryahan Jairzinho oo ahaan jiray weerarka kooxda kubadda cagta Manchester United xilligii guulaha. Aqyaarta aan jecelnahay tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan, barnaamijka xiga sidaas iyo